وبركاته صباح wanaagsan saaka halkan aan ku suganahay waa xarun kamid ah xarumaha wasaaradda waxbarashada ee ku leedahay degmada Hodan oo in muddo burburkii kadib ay deganaayeen dad shacaba maanta si wada jira taliyaha saldhigga degmada Hodan iyo aniga oo ah gudoomiyaha degmada waxaan rabnaa in halkan aan ku wareejino wasiirka waxbarashada oo halkan nala jooga goobtan waa goob danguud bulshada loogu adeegi jiray haddana waxaa la rabaa kulley in wasaaraddii howlaheedii inay halkaas ku sii wadato waxaan rabaa inaan u mahad celin dadka shacabka ahaa ee gartay halkaa inay danguud tahay oo lagu gacantii wasaaradda lagu celiyo marka waxaan rabaa mudane wasiir ku soo dhawow xaruntan ama gurigan ee leedahay wasaaradda ilaalinta hantida dowladda iyo dib u soo celinta hantida dowladda muddo dheer dad meel deganaa meeshii laga saaray laakiin dadkana aad u mahadsan yihiin iyagana gartay in waxaani ma arkaysaa la yimid waqtigii xarumaha dowladda la soo celin lahaa aniga waxay la tahay waa muhiim in ma arkaysaa dowladnimadeen aan adkaysano haddii aan rabno in dowladnimada aan adkaysanana waa inaan sidii dowladdu waa in shacabkeena ay u dhaqmaan taas macnaheedu waxaa weeyaan in aan ka fikirno sidii dowladda aan u kaabi lahayn xarumaheedii ay ku shaqayn laheed aan soo celinno si ma arkaysa dadka shacabka ah loogu khidmeeyo oo ma arkaysa loogu qabto serviceka u baahan yihiin marka waxay la tahay tani waa guul weyn waa tallaabo kaloo muujinayso in la dhaqaaqay oo loo dhaqaaqay xaggii dowladnimada shacbigii meeshan ku